shaqayso dikadiya dariiq ba melihin waxa ku noolahay waa laba gacan dhexdood labada gacan dhexdood biyo qaraad baan ku cabnaa 500 oo qof baan oo ceelkii biyaha bad baan naga furatay tamar lagaga toosiyaba lama hayo qasabada badda aba kala miirnaan cabnaa 5 milyan oo qof halka degan kaliya la aan baan u dhiman marka baahiduna aad bay noo dhibaataysay oo maxay hayday dadku wax shaqo taga male iskuul hagaagsan ma haysano carruurtu wax barasho ma haysano dhaqaatiirteeda caafimaadku waa inaga arko dhaqtaradu way qaawan yihiin oo waxa la wax dhexyaaliyo waxa la wax loo yaala ma jirto marka wax kasto la qabsan lahaana imika nabadgelyadii uma ku gagabnay oo nabadgelyadii uma baa laga darnaatay laakiin dhibaatada kale baahiyuna daafaha way naga furan tahay oo way jirtaa oo iyadana waan ku dhibaataysanahay oo de wax camal oo la hayo waa dumar baa u roon camalka magaalada haday wax jirto haday busku yar xidho haday intaas 5 nin iyo 6 nin ku taawushaynaysa marka waxa weeye iyaduna waa sidaas oo rakamaba shaqo tago wax shaqo laga hayaa ma jiro ninka shaqo tagaade waa askariga qalalanay waxa uu soo qaadaya bayri marka waxa weeye sidaaba iyaduna biyaha noogu darnaato caafimaadka noogu darnaato waxbarashada noogu darnaato sidaas ay maxay dhibaatada kale daafaha nooga furan gabadha qurba joogta samaroonka waxaan ka codsanaynaa inaan nabadgelyana la noo raadiyo de wadankan la noo dhiso intii tamartiina ayaan ka codsanaynaa on baaq u diranaynaa caalamka baaq uga diranaynaa dad islaam aan nahay shaydaan bayna kala tafaariqiyo laga yaabo haduu xitaa gurmadku noo iman kuwa kale la afgaran lahaa oo la isku kaaya afgaran lahaa dadka iyaga goonida kala joogana waa wax dhici karta marka waxaan u baahanahay gurmad ku dabada looga yimaado iyo ku dal looga yimaado waxba ma haynaba gurmad la'aan baan haysa waa iska aragtaan halka iyo maalintii xusbiyadu bilaameen maalintii xusbiyadu bilaameen joogada aan joogno deedad wax jiraba bani ilaahay waa kii xusbigu nagu soo saaray wadankii cidii kolka horeba iska deganeedu baa maxay hayday kuna soo baxday kolka horeba dulin baa dal nagu haystay haddana dulin kala nagu haystay waxba anagu ma arkay waan sacabinayno sacabku baan garaacayna kolba kii hooyada mehersada waa adeerkaan baan lahayn magana imikana de way isla soo waaday oo kursigii aan maxay ku soo baxnay baba la nagu haysta hurdo ma naqaano maxay hayday ubad waxbarasho nooma tago maxaa dhici baan leenahay maxaa dhici dawladdu waan u qaybsanay 3 bilood buu arrinkaas socdaa dawladdu waan u qaybsanay noogama soo jawaabay waxa nooga soo jawaabtay ma jirto de waxa la yiri saacadu kici waayo oo 4 nin kiciso 4 nin ay kicin weydo laba hoos u haysa labo ya hoos haysa kuma lagu mahmaha marka halkan laba hoos u haysa waana dawladda Djibouti iyo Soomaaliya waxaana ay akhbaartaasi ka soo baxdaan waa Djibouti laga xukumaa halkan Djibouti laga xukumaa iyo dawladda Hargeysa iyo Djibouti laba dhextaalkood baan ku dhimanay mooyaan de caalamkan dadkan yaali dadkoogii meel ay ku maqan yihiin mooy dadkii lahaa wadankan dadkii lahaa meel ay ku maqan yihiin wali waan garan lahaa waa 3 bilood adoo 200 nin lagu dul dhigay oo ubadkeegii iyo aan leenahay caaw haduu ka baxo maxaad arki oo ka dhigale tafta midida laga galiyay iyaaka dhafoorka la jabiyay soo xorba iska dhaydhay station ma tago dawaayana la igu daraya haddana raayna kayga muxuu ku dhintay ana la igu daraya marka station ma tago maxay hayday dhibaataasan haysato de caalamka waxaan leenahay meel aw sabaroon joogo samaroon waa ku sidee maxaa dhacay wadaadkiisii waxa meesha jooga iyo hawsha meesha taala ee dawladina ka aamustay de hadaa wadanka aan ahayn tamaashiir aan ahayn dadku aan wax ka kaana guro waxa imika joogay inaan hawsha hawlo hor la qabtay leedahay maalin walba nigada bulshada la diray dhigiisa dhagta loo saaray kullu googooyo ku karama dawladda ay meesha ku sheegayaan waa kuwa iyaga soo xidhaya leynaya gabadhani maanta waxay tilmaantay inankeega xafiiska marka la geeyay ninka barasaabka dhirbaaxo ugu dar meesha jeerka ku sii jiido waa ninkii shalay la xidhay waxa soo kale waxaan u maleynayaa dadka eeganaya inay damir darrita assalaamu calaykum caasha kale loo yeejeed caasha hadlays bismillaahi raxmaani raxiim waxa weeyaan halkan kolkaan u kuur galay wax runta sheegay oo ka hadlay haweenkaas jira haweenkuna waa dadka ay dhibaatadu hayso hadday inankeegi tahay hadday odageegi tahay hadday walaalkeed tahay hadday abtigeed tahay adeerkeed tahay meeshan dhibaato xoog leh ayaa jirta waxaan u sheegayaa maxay hayday ragga yaga waliba qurbaha jooga ee Samaroona meel kasta ka joogan
brofesornimadiin waxba kuma taalo brofesornimadu halkii aad ku soo baratay hadii abaryarta iyo hooyada iyo walaalka iyo dadkiini lagu gowraco maxay si xun loogu hayo oo la tuurayo la karbaashayo ya rag sidiina sida ay leeyihiin waxa la waxay nagu taalaba jirto waxa cidda kale waxay ii sheegaysana waa been anagu dadkii aan maanta dhibaatadu haysay ee haweenka ahaa ayaanu maxay hayday soo ogaanay meel kasta oo soo marnay halkana waxay yaalana waan haynaa waanan ognahay halkan gurmad bay doonaysaa ninkii sharaf doona wuxuu sharaf dalku ku leeyahay markuu dalkaagu ku hagaagsan yahay ee dadkaaga iyo ubadkaagu ku hagaagsan yahay halkaad ku hiranaysaad ku dhalatay ku hagaagsan tahay iyo raganimadaada iyo mutacallinka waxaad baranayso iyo faa'iido tahay waxay kale ku faa'iido tahay ma jirto waana darkaysaa haweenka baaqoogi iyo dalkooga annaguna kuwaasaanu garab taaganahay oo heeyo hooba